وزيرك الدين تيا وقافتا الصومالي لاشا خليل عبد الله يا احمد ورباهين تاكلها الدنيا حفيز كيس مقالة هرقيسة ايا كان لي ورسا حافظيد ايك وزارة دها سو صارين كاسو وكتحلقا كني صد مالمه ادن بي هذا الهي تيدو سوين وقسعو تاي الصومالي لان تاسو لشاقي ان لقه هرقلنا يوم مقالة هرقيسة وحانو ورفيديا ندا واخريي وزيركو ورسا حافظيد كاسي وحانا كمدها هذا الذي سي halkan maanta taariikhdu ay soo doonkii bishii 7aad ee 2019ka ee waxa xafiiska wasaaradda diinta iyo qafta ku qabaneena shir saxafadeedkan runtii waa horeyntii waa Allah mahadle nabiga maamuus la sallallahu alayhi wasallam dalka Soomaaliland waxa uu leeyahay dastuur uu ku dhaqmo oo ku saleysan diinta islaamka dastuurkuna ma ogola in diin aan islaam ahayn lagu fidiyo geyiga Soomaaliland midna mana ogola inay dadka Soomaaliland diintooda bedelaan shariicada islaamka ee dastuurka Soomaaliland kama soo horjeedo dadka ahlul kitaabku inay dalkeena yimaadaan oo ay ka shaqeeystaan ama sifo sharci ah inuu la joogaan mana diideyso inay dalka ku cibaadeystaan goobihii ay hore u lahaayeen ee dhisnaa ilaa xilligii ingiriiska 7 sano ka hor waxaan cadeynaynaa in aanay jirin kaniisad cusub oo horgeysa laga dhisay sida lagu faafiyay saxaafadda sawirro aan xaqiiqda ka turjumaynin oo been abuur ah lamana ogola in kaniisada cusub laga dhiso geyiga Soomaaliland waxa cado iyo buuq ka dhashay hadal ay gabadh ajnabiga ka tiri madal lagu falanqeynayay horumarka ay keento mutadawacnimadu ama iska wax u qabsashadu oo ka dhacay jaamacadda Alfa oo loo turjuntay inay dawladdu ogolaatay dhismaha kaniisada cusub oo laga dhisay Hargeysa taasi oo ah mid aan waxba ka jirin haweenadaasi xafiiskeedii waxaan u qornay warqad digniinka madanbaysa oo laga digayo wixii hadal ama fal loo turjuman karo fidin diimeed ugu dambeyntii dawladda Soomaaliland ee hadda talada haysa waxay ku suntantay kor u qaadida wacyiga diinta islaamka iyo horumarinta arrimaha diinta sida idaacadda quraan kariimka barnaamijyada kala duwan ee wacyigelinta diinta ee ka socota warbaahinta dawladda ka hortagga xumaha iyo ilaalinta anshaxa wacyigelinta xumaha wacyigelinta xarumaha dawladda iyo jeelasha dalka taabagelinta guddiga wanaag farista ka qaybgalka dhismaha masaajidda iyo madrasadaha ugu dambeyna dhismaha iyo hirgelinta xaruntan cusub ee wasaaradda diinta iyo qafta jamhuuriyadda Soomaaliland loogana biqi maayo dawladdan wixii waxyeelo ku ah diinteena suuban ee Ilaahay subxaanahu wa ta'aala siiyay الله مهله وزيرك وزارة الدين تي وقفته شيخ خليل عبد الله احمد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته محمد عمر عبد الله محمد طارق كلسن تي في هرقيسه